السلام عليكم صحابتي دقالي قدمانتي نكو سود بادا كوكي من سعاد دمانتي نكو عسبتي تكو سود وفاملك سبسكرايب صار سبسكرايب كرين عسن قنبل الكريسكو يا لريح مرو الفيديو عن سوق لسي لقصات هشان سو صحابتي دقالي ما انتو حيا سمي سنايا ليف ليفو متك الله يقان ورسمي عن سمينا مركسدان سمي سنايا يعني تسنايا سو هدا تفريدو حيا يوجرا موس عيرين واي مرك موس عيرين كاسيتي بي ايان كو كرينايا marka aan kari aan bisleeyo kadib ayaan idisna waxyaabaha kale aan sameyn doono iyo sida aan u kari doono leflefoga waa leflefo rasmi ah noocii la aqaanay noocaas ayaan karinayaa marka insha Allah saxabta waxaan rajaynayaa casriyadan oo maanta aad u fudud aan sameysanay leflefoga inaan ka faa'iideen marka saxabta aragtay mosk sidaas ayaan u kariyay marka moskiin hadii bisel waayo saxankaas ayaan ku shubay kadibna waan sii jarjarayaa si qiyaas yar yariis ayaan ka dhigay sidaas ayaan u jarjar waa aragteen marka degees aan iska dhiganeyna waxyaabaha kale ayaan karinayaa soo sufureed aan dabka saaray kadibna yaanyo aan soo shiid afar xabo yaanyo ayaan soo shiid ayaan ku shubay kadibna waxaan ku darayaa biyo ayaan ku darsanayaa afar bakiro biyo ayaan ku karinayaa shitniga marka sidaas ayaan sameynayaa marka afarkaas bakiro biyo ayaan ku dhex daray meesha waan karkarinayaa yaanyo si fiican markaan kirkirinaayna waxaan ku darayaa raqiiq ayaan ku darsanaa asxaabta raqiiqana waa kee intaas ayaan ku daray oo qiyaasay qiyaaskii adiga daasaa dhanaan jicishid marka raqiiq ayaa u badanaysa soo hada saxankan waxa ay ugu jira laba nooc cimbo waaye cimbo mid ciiriin ah mid wax yar soo macaan ah marka labadaas nooc ayaan ku dhex kirinayaa soo macaan iyo dhanaan inuu noqdo ayaaro marka saxankan cimbihiis wax yar is macaan waaye nooca kalan aan intu sii dhanaan waa marka hada waxaan ku shubayaa yaanyadii aan kirkirinaa dabkii saarnay cimbaha midka oo dhanaanka ayaan ku shibayaa cimbaha oo macaanka waa celinaya hadda ma ku darayaa dhexdeeda marka midka oo dhanaanka ayaan ku karinayaa hore marka midka dhanaanka aan ku kariyana kadib wax yariis marka karkaro oo wax yariis oo dhiman cimbaha oo dhanaanka inuu bislaad markaasaa cimbaha macaanka ku darayaa soo hadda wax yariis waan karkarinaynaa cimbahaas aan ku daray yaanyadii iyo biyihii aan isku karinayo kadib hadda waxaan ku darayaa cimbihii oo macaanka ahay ayaan ku dhex darsanayaa because cimbaha macaanka kiris badan ma u baahan already bisel waaye just marka hadda aan ku daro xiris kadibbo bisel ayuu noqonayaa soo sidaas darteed labada nooc cimba hal mar ma isku darin midka dhanaanka ayaa hormarsii kadib ayaa midka macaanka ku daray marka dhow leflefog marka kirisid macaan iyo dhanaan ayuu noqonaa oo zaa'id u macaan badan maasha allah insha Allah adinkana tijaabay sidaan sameeyo waa arki doontiin dhadhankiisii si uu dhadhamayo soo had intaa oo waxay noo karkaraa waxayaan diyaarsanayaa burka waxyaroo bur ayaan qasaayaa baaquligaas ayaan ku shubaa bur caadi waaye kadibna waxayaan ku darsanayaa waxyariis oo waxayaan ku daraa oo zacfaraan ayaan ku darsanayaa kadibna waxayaan ku darayaa cusbo cusban qiyaaskaa ku darso marka bur zacfaraan iyo cusbo ayaan isku qasaa waxyar biyo ayaan ku qasaaya zaa'id zaa'id biyo biyo ugu dhigin waxyariis inuu adeeg ahaado waay marka intaas si fiican ayaan isku qasaaya wax kuuskuusna mal rabo burka markaa qasay sid liisha ka dhig si hadhow markaa leflefog ugu dartid inuu liisha noqdo hadda laakiin burka kuuskuus ku dhaafid hadhow leflefog markaa ku karinaysid kuuskuus ayay kaa noqonaa sidaas mal rabo markaad biyo ayaan ku qasaaya si fiican kadibna waxyaabihii dabka ii saarnaa cimbihii iyo yaanyadii aan isku karinaa dhexdiisa ayaan ku shubayaa soo asxaabteeda qaaliga waxaan rajaynaa insha Allah inaa ka heli doontiin soo asxaabta hadda burkii aan soo qasay waxayaan ku dhex daraa yaanyadii cimbihii dabka ii saarnaa oo sidaas ku karkarinaaye sidaas ayaan ugu dhex daraa kadibna birtaas ayaan isticmaalaa si fiican inaa ugu qaso si ay kuuskuus ay u noqonin marka aan ku daro meesha dhexdeeda marka tartiib birtana xoog zaa'id ugu qasin si cimbaha dhan ay kaaga jajabin marka saxaabta oo aragteen adeeg ayuu noqonaa marka aan burka aan ku daro zaa'id biyo biyo ma ku nuuraashid niga leflefoga markaa lagu cunaayo waxayaa fiican wax yariis adeeg laga dhigo marka wax yariis aan isku qasaa waxyaabahaas dhan kadib insha allah ayaan idisna waxyaabaha kale aan ku dari doona ihob insha allah inaa ka heli doontiin recipigaan oo casriyaha maanta guriga ayaa la joogaa marka wax lagu baashaalo ayaan jeclaaday inaan sameysto maanta marka leflefogaas ayaan sameeyey waxayaan jeclaaday videogan inaan il sheer gareeyo adinka saxabteeda qaaliga marka waa aragteen sida adeeg u noqday cimbihii iyo yaanyadii iyo burkii aan isku dhex daray kadib hadda waxayaan ku darayaa mooskii aan soo diyaarinay mooska ceeriinka aan soo kariyey biyaha aan ku kariyey
ayaan ku dhex darsanayaa. Marka duux ayaan ku daraa wax yariiso cusbo ah, cusbana qiyaaska ku darso. Aniga cusbo waxaan ku daraa only burka, laakin lifliifoga cimbihi iyo yaanyada dabka aan saaro wil cusbo ma ku darin u ahay. Marka cusbaha ayaan ku darsaday, cusbahana qiyaaskiin ku darsaday saxaabteeda qaaliga. Marka saxaabteedu waxaan sameynayaa waxyaabo dhan markuu sidaas diyaar u noqdo. Marka duux ayaan ku darayaa mooskii ceyriinka aan biyaha aan ku karinayo, ayaan ku dhex darsanayaa meesha dhexdeeda, kadibna si fiican aan u qasaya. Marka mooska aan ku daro, soo saxaabta shidniga lifliifo ma ka sheekey kartid macaankiisi. Dhanaan iyo macaan waa laba nooc cimba ayaan u isticmaalay. Lifliifogana waxay u fiican yahay markuu dhanaan iyo macaan yahay. Dhanaan keligiis markuu yahay dhadhankiisi ma mac, laakin markuu macaan iyo dhanaan isku imaado markuu yahay maashaallah khatar ayuu noqonaa. Soo inshaallah waxaan rajaynayaa in aad idinkan ka faa'iidi doontiin. Marka lifliifogeena diyaar waaye, sidaas ayuu diyaar ku noqday. Marka dabaaquliga ayaan ku shubanayaa lifliifoga. Marka saxaabteeda qaaliga, waxaan rajaynayaa inshaallah inaan ka sheegay recipe-gan oo lifliifoga maanta aan soo geliyay. Waxaan rajaynayaa in aad idinkan ka faa'iidi doontiin video-gan, inaad sii share gareynaysiin si asxaabteena kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtiidna, please kusoo dhawaa familyga subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka riis ku yaala riix. Mar wal video aan soo geliyay si dhaqsaad u heshaan. Soo saxaabtada video-gan ka heshiina. Marka video-gan like saar, si share garee, si walaaligiina asxaabteenu arkaan ay ka faa'iidaan. Qof walba nooc ayuu u karsadaa lifliifogiisi. Marka aniga sidaan ayaan jeclaa markaa loo kiriyo. Marka duux ayaan ku cunaa lifliifoga bajiyo. Lifliifo bilaa bajiyo maba dhadhan bama lahaanayo. Marka bajiyahaas ayaan duway, bajiyana video badan ayuu ku jiraa bajiyo sidaan u sameeyo meesha aad ka fiirsa kartiin. Kadibna waxaan ku dhex darsanayaa qumbo waaye, basbaas ka midka qumbaha ah. Marka shid qumbadaas oo basbaaska ayaan ku cunaa iyo bajiyo. Kusoo dhawaad asxaabteeda qaaliga casriyaha oo lifliifoga iyo bajiyaha. Marka soo asxaabteeda qaaliga videogan casriyaha maanta intaan ayuu ku ekyahay. Until then, inshaallah next video aan ismaqli doonaa. Dhammaantiina qeyr badan ayaan idhaaf dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.